waxaan idhi roble waa nin rijaala oo rabbi iyo rag yaqaana, runtana kama bayro. Mucaarad isku reerana ra'yigoodiibay diid. Halka uu u raraayo hadba ruumkii caleen leh, inta roobku ku hoolo ramaas uu soo baxayo, reerka uu ku furaayo, roble waa nin yaqaane rafaadka aan ka daynoy. Soomaaliy, rafaadka aan ka dayno, roble yaan la rafaadin. Waxa weeye, ra'iisul wasaaraha waa dhegaystay shirkii uu shalay kaga qayb galay dowladda Kenya madaxweynaheeda, asaga iyo wafdigii la socday waan dhegaystay, aad baan u dhuuxay. Waxa weeye, qurun qori dheer baa laysaga tiraa. Madaxdii hore hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra'iisul wasaare, markay dowladaha ajnabiga la hadlayaan waxay ku hadli jireen luuqadda Ingiriiska, annaguna Ingiriis ma naqaan. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarehen sharafta leh, wuxuu ku qoray khudbaddiisii far Soomaali, af Soomaali buu ku qoray. Markuu hadlo nin kalaa turjumayo, Ingiriis ku turjumayo, si Kenya u dhegaysato. Bal hadalka hadday halkaa maxaa kaaga muuqda inaan wax madmadow la yidhaahdo iyo saqajaannimo iyo maaragtay heshiis hoosuu galay inaan meeshaas ka soo bixin. Waxa weeye, marka dadku caalimulqeyb ma ahan, qofka calooshiisa waxa ku jira Ilaahay unbaa ogaan kara. Wuxuu qoray dowladda Kenya, xiriirkeennibaa xumaaday, muddaa xiriirku kala go'naa, daris baan nahay, walaalaan nahay, dal, dad, waxbaa inaga dhexeeya, ganacsi, amni, intaaba aan ka wada hadalno. Wuxuu ugu mahmaahay Kenyaay, saaxiibka adaa dooran kara, laakiin dariska Ilaahay baa kuu dooru yiri, adigu ma dooran kartid. Waa kelmadda maamaha Soomaaliyeed, waa kelmad xigmada. Ilaahay baa isu keen dooray inaan daris ahaano. Darisnimadu qaybka qiimaha ay leedahay Ilaahay qur'aankiisu ku sheega. Xataa gaal ha ahaado ninka, haddaad darisiin xuquuq buu kugu leeyahay, xuquuqdii darisnimo inaan fulino. Okay, waa bilow marka sheekada heshiisku. Intaas markay dhacday, salaamaya, aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa xiriirkii suuban la soo sameeyey ra'iisul wasaaraha Roble. Aad buu u feen yahay. Laakiin Roble, waxaad og tahay inaad og tahay in kala ma ogi, waxaan xasuustaa Kenya in ganacsiganaga la dagaalantay kow ka soo qaad berihii dhadheeraa Hormuud, nawaaxiga North Eastern anta xigto oo dhan dhulkay dhigtay ilaa. Laakiin tilmaanta weyn aad bixiso, tiri deriskaaga Allah kuu dooray, waa sax, waa runta. Deriska Allah noo dooray waa in aan deris wanaag ku wada noolaanaa, waan u arkaa. Waxaan oranaa kulan aad iyo aad u fiican oo guulo badan ma ka dhashay. Tan koowaad, wasaarihii ugu horreeya intuu tago meel qurbaa ku hadla luuqaddeena Soomaaliga oo laga turjumo, kuwa kale English bay ku hadli jireen ama carabi ama luqad kale, laakiin si waa taariikhdu galay. Waa ninkii koowaad oo ku hadla afkeena hooyo. Waana fiican tahay Kenya deris bay u nahay, dad oo waxyaa badan baan dhexeeya, xoolaan dhexeeya, hanti baan dhexeysa, darisnimo fiican baan dhexeysa. Marka in xiriirkeena la wanaajiyo aad bay fiican tahay. Danta labada ummadoodna waa ku jirta, shacabka xagga iyo shacabka Soomaaliyeed, labada waa u dan in la heshiiyo, in la saaf garto. Innagu waxaana hadda qaran soo kabanaya, haddaa baan soo kabanayno inaan cadow badan yeelano ma fiicno. Kenya iyo Soomaaliya ma ahan dad laba dal oo kala tegaya ma aha. Waxa weeye, jiilka jiil waa la isku xidhan yahay, horena waa la isugu xidhnaa. Innaga jiilkeena haddana xataa halka hadda ka baxno, jiilasha dambe baa ku wada noolaanaya. Qaaradan Ilaahay baa inuu ku dhaliyey, geeska Afrika inuu ku wada noolaano. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu tallaabada heshiiska dhiirigelino, oo Soomaali meel kasta ay joogto dhiirigeliso ra'iisul wasaaraha Roblena in la niyad jabiyaa ma ay fiicna. Tallaabooyinka uu qaadayaana way wanaagsan yihiin, waana soo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha. Hawsha waana ugu hambalyeynaynaa. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.